fadhiyo tis island ayaan joogna waa baba atooshare iyo gabdhihii ugu shidnaay nairobi how are you abyan I'm fine what's your name I'm Lynette. I'm his name. My name is Linda. Linda. Yeah. And to Abyan Beauty Salon. Yes. Welcome to Abyan Beauty Salon and Spa. Yeah. You. Hi, I'm Sharon. Sharwan. Yes. To Abyan Beauty Salon. Yes, Abyan Beauty Salon and Spa. You are welcome. You are welcome. Habari gani? Yes. Wewe. Mazuri yanko. Yes. Mazuri sana. Karibuni sana. Karibuni sana. We love you all. We love you all, people, customer Abyan. You are welcome. Here we do all the services and we are so caring. We are here to welcome you. Nick. To make serve you. I'm here to serve you. I'm serve here you. To welcome you. And be. And I can't wait to see you guys. Yeah. Where, where? Welcome. Yes. Welcome for hair. I welcome for hair, for massage, for love. Yeah. Everything, every service you want, you will get in Abyan Salon. And you? Welcome to Abyan Salon. I'll be doing your nails. My name is Linda. What do you doing? I do nails. And my name is Linda. And I'll be so happy to welcome you. I'm so friendly. We have so much fun together. And I'm so happy to have you here. How do? Welcome, people. My name is Lynette. I do Duhan. I do scrubs. I do sauna. When you come, I will serve you well. What do you do? My name is Linda. I'll be doing your nails. I'm a nail technologist. I'll be so happy to welcome you here. I'll be a beautiful stylist. Welcome to Abyan. Where, where? What do you do? Hi, I'm Sharon. I'm waiting for you to do your hair. I am a hairdresser by professional, so I'm waiting for you to serve you. I can't. What is this? You are most welcome. I'm here ready for you. What is this, sister? Which one? Which one? Shampoo. Hadi maahan waa arkeysan Abyan Beauty Salon waa meel aad iyo aad u shidad xafladii aad socoto meeshan biya saarad Beauty Salon waxa ku soo dhaweynaya gabdhaana arkeysan meeshan waa reception this is reception yes and my name is Lynette and you my name is Linda and you Sharon marka meeshan caadi maahan hadii aad Abyan Beauty Salon aad dooneyso waxay kala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada saaran hadda imo Abyan Beauty Salon waxaad ka helaysaa barodhaktiyo aad iyo aad u wanaagsan make up cilaankii iyo soo kaleete wax walba oo cinjada haday noqoleed sunay haddii ay noqole rooseeta aad u kala kacsa inta waa ka helaysaa lambarka shaashadu saaran yahay haddaa aroos aadaysid haddaa xaflad haddaa bis caad u baahatahay inta waa ka soo dalbo Abyan Beauty Salon habka faras shaa ka helaysaa gaariyo ayuu nooca haddaa rabta mid lamaana ah haddaa rabta midka faraska weyn ka abka faras aa galaysaa bale store-ka ama app store-ka waa arkaysa sim card-ka markaa tusho yaani kaar ahaan oo yaani u bedelan karta gaariga ka raaci karta kaasha u bedel kartaa ana xayira qosaxibka u sii dir kartaa waa sidaqaysan kartaa maadi kartaa sida arkay yarkay ab aad iyo aad ku saacidayo hadii aan Nairobi joogtid oo aad raacin faras dalxiiskaada wiil ma dhameystirna wiilba ku sii darso abkani demo aad raacid demo koon isku ku aruuro weeyaa balane faras en hadda gal google-ka balay store-ka ama app store-ka la soo deg abka faras oo ku guuleysa awaal mar xil walba raac faras